وفتي قامين يوسير الدولة وسارة الدولة استعود يجديد كعيرك الصومالي لان أحمد علي محمود بين حوه لنا يحق يا جود يقولها وكيل هذا الصومالي لان عبد الرزاق سعيد أيان له أي قلب تسيد ديرهن لوجو سود ويا دو حد الدجار قلبت كم قال ده عير جابو وحنا وفتي دني حبنيه سود ويا كم دها ما تحد غامض عقال سلادين دلنيرو هوين يدد وينا كله كواسيو مركي وفتي سو قارين قابط الشركة أفكار ديا عياتين يكدي عدونا ديجان كدجار قلبت كم قال ده عير جابو يكو قبسن دونانا بيلاها galbeedka gobolka Sanaag hadalladii soo dhaweeyntii ahaa ee madax dhaqameedkii iyo dadweynihii kale ee halkaasii ku sugnay waftiinani ku soo dhaweeyeenna waxa kamid ahaa wasiir dawlihii tuusayo hawada iyo xogaya golaha wakiilada heerka kamidii ku soo dhawaada aya ka talina ku soo dhawaada idinna waa naga qayb galeysaan wasiir dawlaha dulista iyo hawada iyo xogayaha guud Cabdirasaaq Saciid ayaan le tafadalo baanu dhaleena gogashii aan dignay ku soo dhawaada gobolkeenii ku soo dhawaada taladii doon gobolka ku soo dhawaada wasiir dawladda dulista hawada Ahmed Cali Baynah iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdiraxmaan Saciid ayaan le aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa imaatinka iyo dhirigelinta ay tolkood ugu yimaadeen soo dhawaada oo ku soo dhawaada madashiini degmadiini gobolkiini barwaaqada muuqata ciidini ku soo dhawaada anigu waxaan ku hadlayaa afka qurbajooga hadaanu qurbajooga nahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu sida madashan ay sidan inoo ku dhacdo inta maqan waxaanu leenahay soo dhawaada shirka ka maqan anagana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad ugu mahadnaqayaa wasiirka dawladda hawada Ahmed Cali Maxamuud iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Saciid ayaan leeyahay waxaan leenahay soo dhawaada aad iyo aadna waagu mahadsantiin inaad jibtaan horey oo kaliya laba ergo oo aynu sugeyno oo ay soo socdaan kulliyeen oo la xirno Suudaan Saciid Yuusuf iyo Boqor Ismaan Buur Madow yana waxaan leenahay Suudaan iyo Boqor soo dhaqsada hawshii dib baad la sugeyaa gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay xogayaa guud ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Saciid ayaan leeyo wasiir dawladda wasaaradda duulista awood iyo gaadiidka ciirka Soomaaliland Ahmed Cali Maxamuud Baynah oo jeedada socdaalkooda ku sheegay sidii ay uga qayb gali lahaayeen shirka dhawaan dagaal ka dhici doona ee afkarad iyo ayatiin shirkan biciide sida laga dhawaajiyay waa shir dhaqan ah waa shir nabadgelyo ah waa shir maxaan ku raahday lagaga tashanayo nabadgelyada gobolka iyo horumarintiisa hadii inta laga tagi waayo waa shir loogu talagalay waqtigii uu yimi waqtigii loogu talagalay anaga socdaalkayaga waxaan ka soo kacantinay Hargeysa waxaan u nahay siyaasiyiintii ugu soo horeysay soo ajiibta inay timaado maxaan ku raahay shirkan dagaal qaban qaabadii ay gabagabo ku dhawdahay ayna u muuqato in maalmaha inagu soo foole oo shirku si rasmi ah u furmi doono markaanu daraaseynay ee qiimeynay ee waxa noo muuqatay in maslaxad badan ay beesha shirkan ugu jiro dana badan ay ugu jiraan maslaxad qaran ay ku jirto maslaxad gobol ay ku jirto waxa cad aan hoosta ka xariiqaynaa inaan shirku ahayn shir siyaasadeed oo siyaasad lagaga hadlayo laakiin lagaga hadlayo duruufaha beesha deegaanka gobolka iyo dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Axmed Insar Star TV wararka gobolka Sanaag